kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida meediya xoga xasaasiya ayaan kula wadaagayaa kadib markii ay dhammaatay xabad joojinta dagaal culus ayaa ka socda marinka kasa yahuudda ayaa weerar culus soo qaaday hase ahaatee guutada alkasam ayaa iyagana gantaallo ku weeraray madaxweynaha turkiga oo afka furtay islamarkaasina sheegay in maxkamad lasoo taaga yahuudda ra-iisul wasaaraha yahuudda ayaa asna sheegay in ay ka go'an tahay ciribtirka xamaas wararkii ugu dambeeyey dagaallo xooggan ayaa ka dhacaya marinka kasa kadib markii xabad joojintii ay dhammaatay aan ku horreya guutada alkasam ayaa ku dhawaaqday in ay gantaallo ku garaacday saldhigyada militari ee yuhuudda sida ra-im iyo deegaanada natifod eemarinka kase islamarkaasina khasaaro xooggan ayay halkaasi gaarsiiyeen wariyaha aljazeira ayaa soo sheegaya in iskacaabinta ay bilaabeen weeraro gantaalo ahay oo ku wajahan magaalooyinka yahuudda iyo saldhigyada yahuudda ay ku leeyihiin marinka kasa iyo gudaha israa'iil dhankeeda janaal laba iyo toban ee israa'iil ayaa soo wariyey degmada seterod in irondom uu qabtay saddex gantaal oo laga soo riday magaalada kasa iyadoo aanan la sheegin wax khasaaraha inay halkaasi ka dhaceen maadaama jannaalka uu yahay janaal yahuud laga leeyahay wariyaha aljaziira ayaa soo sheegay in tirada shuhadada ee marinka kasa tan iyo markii uu dib u bilowday duulaanka israa'il subaxnimadii maanta oo jimco ahi ay dhaaftay toddobaatan qofood oo dhimasho iyo dhaawacba leh shuhadada ayaa loo qaybiyey guud ahaan koonfurta iyo bartamaha marinka kasa si halkaasi loogu dabiibo ilaha caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in ku dhow boqol qof ay sidoo kale gantaalada ay soo rideen cadowga halkaasi ku beegsadeen sidoo kale erdogan israa'el waa in lagu maxkamadeeyaa maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah madaxweyne erdogan oo ka hadlayay shirka cimilada ee qaramada midoobe ka socday dubai ayaa yidhi dilka lix iyo toban kun oo falastiiniin ahi oo u badan carruur iyo haween oo lagu dilay marinka kasa ma noqon karto wax sababla'aan ahi waxaana israa'il ay tahay in la horgeeyo maxkamadda dembiyada caalamiga ahi hadda waxaa caddaatay muhiimadda ay leedahay in la dhiso dowlad falastiino ah oo ku taalla xuduudihii kun sagaalboqollixdan iyo toddobadii oo caasimad ay u tahay bariga qudus ayuu yidhi madaxweynaha turkiga dhinaca kale tirada ciidamada israa'iil ee dhaawacantay ayaa korortay tan iyo markii ay xabad joojintii jebiyeen ciidamada israa'iil ayaa ku dhawaaqay in tirada dhimashada ciidamadooda ay kor u dhaaftay sagaal tan iyo markii ay dhammaatay xabad joojintii marinka qasa ciidanka gumeysiga ayaa horay u shaaciyey in shan ka mid ahi askartooda laga dhaawacay waxaana saddex ka mid ahy dhaawacaasi uu ahaa mid aad u daran hadda waxa ay sheegeen wararkii ugu dambeeyey in sagaal askar ay ku dhimatay weerarkii saaka ka dhacay marinka kaza afhayeen u hadlay dowladda israa'iil waxaan raadinaynaa inaan sii dayno la haystayaasha ku haray xamaas afhayeenka xukuumadda yahuuda elon ayaa shir jiraaid u qabtay warbaahinta waxa uu yidhi waxaan awoodnay inaan sii dayno boqol iyo toban la haysta oo ay ku jiraan siddeetaniyo lix israa'iiliin ahi khasa <laughs> <laughs> waxaa lagu haystaa in ka badan boqol iyo soddon qof oo ay ku jiraan laba carruur ahi iyo labaatan dumar ah ayuu yidhi waxaa <hasta> naga go'on hadafka dagaalka oo ah sii deynta lahaystayaasha baabi'inta ururka xamaas xamaas waxay ku xadgudubtay xuquuqda lahaystayaasha israa'el iyagoo u maraya jirdil iyo xadgudub jireed sidau hadalkau dhigay waxaan dalbanaynaa in xamaas ay ogolaato laanqeyrta cas inay soo booqato la haystayaasha meesha ay ku jiraan xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa taageeray xaqa israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in halkaasi uo isaga tagay maadaama yahuudda ay bilowday xasuuq cusub dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan xuutiyiinta oo hanjabaad culus soo diray islamarkaasina waxa ay sheegeen mar haddii ay dhammaatay xabad joojintii gumaysiga yahuuddana ay bilaabeen dagaalka marinka kasa waxaa annagan bilaabaynaa dagaal ka dhan ah yahuudda islamarkaasina awoodda aan laynahay ayaan tusaynaa afhayeen u hadlay ururka xuutiyiinta lagu magacaabo yaxya sare ayaa warbaahinta la hadlay xuutiyiinta maanta laga bilaabo waxay diyaar u tahay in dagaal xooggan ay ku qaado meel kasta oo ay ku sugan yihiin yuhuudda hadda ka hor ayay ahayd in maraakiibta yuhuudda ay qaarkood qabsadeen <laughs> haddana baddaasi aysan adeegsan ganacsatada yuhuudda sidoo kale wasiirka amniga yahuudda ayaa sheegay in marinka kasa dukum daakum laga dhigo xamaasna la baabi'iyo taas <laughs> oo macnaheeda tahay in dhulka lala <laughs> <laughs> simo marinka kasa oo ay iminka ku hareen hal milyan oo shacab ahi fadlan <laughs> dib u daaw wararkeenii hore ee calansida <laughs> mediya qiso xanuun badan oo ku dhacday gabarh soomaaliyeed ayaa nila wadaagaya gabadhaasi oo jeclaatay wiil baraha bulshada caanka ah isla markaasina xaas leh hase ahaatee gabadhaani ayaa ugu dambayntii jacaylka wiilka uu ka aqbalay laakiin arrin ay isku dishay ayuu ku sameeyey wiilkaani ayaa waxaa ugu dambayntii jacaylka uu ka aqbalay gabadhaani ku yidhi waan kuqudbisiraysanayaa cirbad baan kugu durayaa si aadan iigu dhalin owlaad gabadhaani oo jaceyl xooggan u qabtay wiilkaani baraha bulshada caanka ka ahaa ayaa ka safartay magaalada muqdisho islamarkaasina u safartay halkii uu joogay si ay u hesho wiilkaani ay ku riyoonaysay hase ahaatee waddo dheer ay u soo martay kadib markii ay heshay wiilkani wiilkani ayaa ka aqbalay jacaylka gabadhaani gabadhaani ayaa ugu dambayntii aqbashay in ay xaas labaad u noqoto hase ahaatee wiilkani ayaa yidhi xaas ayaa leeyahay diyaar ma u tahay inaad xaas labaad ii noqotid gabadhaani oo jacayl la ildaran ayaa tihi labaad saddexaad ilaa afaraad waan noqonayaa hase ahaatee markii dambe sheekada ayaa ku xumaatay wiilkani ayaa gabadhaani quruxda badan arkay islamarkaasina waxa uu maskaxdiisa gashtay gabadhaani bagrada ah kala tuur islamarkaasina jirhkeeda quruxda badan si qudbisire ah ku raaxayso cirbadna ku shuqleey oo shan sana ah si aysan u dhalin gabadhaani markii uu ka dhaadhicyay inuu qudbisiraysanayo ayay ka aqbashay waxa ay tidhi diyaar ayaa u ahay inaan owlaad kuu dhalo khudbasirada diyaar ayaa u ahay oo ah meher xad hase ahaatee wiilkaani ayaa yidhi ma raba inay xaaskayga ogaato inaan adiga ku qabo mar kastana wakhti ayaan kula qaadanayaa gabadhaani oo jaceyl la ildaran ama jaceyl indhaha ka riday ayaa aqbashay hase ahaatee markii shuruudihii oo idil ay aqbashay iyo ninkaani oo demiciisa ahaa inuu gabadhaani isaga raaxaysto laakiin wax owlaad ah aysan u dhalin ayuu mar qura waxa uu yidhi khudbasirada waa diyaar jacaylka waa kaa aqbalay laakiin cirbad shan sane ah ayaa kugu shuqlaynayaa si aadan mar kale u dhalin oo inta aan kula joogo gebadhaani ayaa mar qura wareertay islamarkaasina waaga ku bariyey arrintaasi ayaa u cuntami waysay guriga ayay ku laabatay arrintii ayay ka fikirtay jacaylkay u qabtay ayay ka fikirtay waxa ay door bidday in ay isdisho daawooyinka musqulaha lagu dhaqo ama suuliga ayay soo qaadatay durbadiiba daawadaasi ayay haaf ka cabtay halkaas ayay ku suuxday walaasheed ayaa soo qaadday oo isbitaalka geysay waana la badbaadiyey gabadhani ayaa ugu dambayntii la ogaaday in ay jaceylla il daran tahay wiilkaasna ay jeceshahay gabadh reerka ka mid ah ayaa ogaatay in wiilkaas dartiisa ay iskudili rabtay maadaama wiilkaasi uu xaas kala lahaa islamarkaasina uu ku yidhi waan ku guursanayaa waana ku qudbisiraysanayaa cirbadna waan kugu durayaa hase ahaatee waxa uu doonayay muddo sanooyin ah ama labo sano ugu yaraan marka uu ku raaxaysto inuu iska tuuro xataa haddii ay nin kala guursato waxaa laga yaabaa cirbadda in muddo ah ilaa shan sano inaysan dhalin laakiin dhanka allaah wax walba ayaa ka suurogali karo laakiin arintaasi khasaare ayay u noqon lahayd mustaqbalkeeda si mustaqbal kastaba ha ahaatee gabadhaani ayaa ugu dambayntii laga badbaadiyey daawadii ay cabtay isla markaasina soo fiicnaatay gabadhaani oo ka sheekaynaysa qisadeeda ayaa ilmaysay ayadoo dhehaysa wax walba ayaan u ogolaaday laakiin asiga riyadiisa waxay ahayd inuu ka faa'iidaysto jacaylka aan u qabo isla markaasina jirkayga uo ku raaxaysto ilmola'aan ilmahana uu iga xedho amaba uu iga duro xataa haddii uu iga tago oo nin kale aan guursado in muddo shan sana ah cirbaddaasi jidhkayga ay ku jirayso oo ninka kale aan guursado ilmo aanan u dhelaynin waxay noqon lahayd haddii aan ka aqbali lahaa inuu i isticmaalo muddo kadibna markii uu ifaro in aanan nin kala guursan karin ilaa muddada cirbadda ay ku eg tahay sida gaaladu ay sheegtay aan sugo laakiin wax walba allaah ayaa fududayn karo owlaadda allaah ayaa hayee arrintaasi way cuntami waysay sidaas ayaana isku dili rabay haddaba dadka caanka ah إيه برها برشده عن ككاه جبناه جعلان يا وجاذا وحيذي استعماليان إنا إذا قطب سلاستان إسلم ركع سنة إذا استعمالان كدمنا بنان كعذلاه أيذن كتوران جب داني آياتي جبدو ولاشان كاه كفجذا هذه أوسن ستة سنين لكن جعل إنه إذا قالوا يسن إذا قطب سلا سنين عربتنا إذن كدرين oo bannaanka idinku tuurin gabadhaani ayaa ku soo gabagabaysay waxa ilaa hadda xanuunka igu hayay او اسكو ديل ربي وحي اهيد ان ايغو جعيل حتى فوقا با انو عرباد اسلام مركاس انو ايغو راحة استو ايغو سيدا ايان اسكو ديل ربي اي اي قبداني تيري وافرين عد او كسو عطو هبلها سو ماليات اي جعيل وي على انسيد ميديا اوغي ما ورار حقيقة كسو ليسان سرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك او آه. سبسكرايب سار تنالكينا <applause> ها دي اد مقو عصوبتاي ما السند